kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helida cadaaladda dowada dhigistayaal fariinka hadleysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladu xarunta wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marin u helida iyo fidinta cadaaladda waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhaxgala xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah koow xalinta khilaafaadka madaniga ah hanaan xirbeegti ah oo waafaqsan diinta islaamka laba la talin sharci saddex gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta iyadoo xaruntu ka kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku haboon dacwadaada isla markaana kugu xiri doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash waqti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwadaha isku xiraya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah kuna haboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa Burco iyo Ceyrigaabo waxaanad xarumaha kala xiriiri kartaa goobaha magaalada Hargeysa xaafada Daami ee galbeedka tukaanka Indhacase Burco shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yusuf Al-Kawneyn Lascaanood oo u dhow isbitaalka guud ee Lascaanood Ceyrigaabo jidka 30ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici dhammaan xarumahan waxaad kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee ah 92 todobaadkan dhageystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo marin u helida cadaaladda waxaa marti igu ah Ifraah Ahmed Xasan oo ka tirsan Nafis Nadwe gaar ahaan madax ka ah mashruuca FTM ka Ifraah Nafis waxay ka mid tahay qaybaha ka shaqeeya fidinta cadaaladda ama marin u helida cadaaladda ee xalinta khilaafaadka ka Nafis ahaan maxaad idinku maadaama tihiin dalad wadani ah kaalinta ayad ka qaadataan marin helinta cadaaladda ee xarunta xalinta khilaafaadka sidii noo ogsoonahayba Nafis waa umbrella waxay leedahay member organization ama organization kale oo ka tirsan hadii aynu soo noqono mashruucan damal qaybta cadaaladda Nafis waxay qaabilsan tahay tacadeeda ka dhanka agency-ga tacadeeda ka dhanka agency-ga markaynu leenay waxa soo hoosgelaya gudniinka hablaha waxa soo hoosgelaya khilaafka qoysaska sida hadii qoysas laba qof oo isqabaa sugeystaan nabarro duleed ama ay nabarro jirka ay sugeystaan waxa soo hoosgelaya kufsiga waxa soo hoosgelaya lacarurta la dayaco ama carurta la tuuro ama carurta ehelkoodii la jooginay nabarrada la gaarsiiyo ama carurta la kufsado waxyaabahaas oo dhan baa soo hoosgelay marka waxyaabaha Nafis ka qabato cadaaladda waxa kamida koow waxay sameysaa referring wax la yiraahdo waxay ku xiran tahay connections hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco ka hawlgala Nafis waxay si billa ah uga qayb gashaa kulan ay wasaaradda arrimaha bulshada soo qaban qaabiso oo lagaga hadlo arrimaha tacadiyada kulankaas waxaa la isku xog wadaarsadaa waxyaabihii dhacay waxyaabihii lagaga falceliyay waxyaabaha arjinka ah ama u baahan hadda in markiiba laga jawaabo iyo hay'adaha la taamula ama samayn kara am adeegyada haya Nafis marka waxay sataa liiska hay'adaha iyo adeegyada ay samayn kara marka ugu horeysay reportku kasoo gaara ama warbixintu kasoo gaadho gudiyada ama dumarka xaafadaha ama cidda ay dibiyada u joogta in uu case rape dhacay ama case tacadi nooc doonaba ha ahaatee dhacay ama kufsi dhacay ama ilmo la tuuray ama qoys islaayay waxa ugu horeey Nafis eegta waxa weeye maxay uu qaban karnaa dabadeedta waxa la maraa dhamaan steps-ki ama qaybihii uu case management-igu ama marka case tacadiyo la maamulayo uu maro waxa ugu horeeyay eegan marxaynu surfacing kar marka surfacing-ida ay bixiso Nafis waxa kamida in qofkii lacagti uu kaga iman lahaa IDB-ga maadaama IDB-gu magaalada ka baxsan yahay in loo diro gaari ama lacag la siiyo gaari ku soo raaco in dhakhtarka la geeyo oo qofka maxaa la caafimaadkiisa la jaagareeyo waxa ka caawisa in nutrition la siiyo waxa dhici karta qofkan tacadigu ku dhacay in aan gurigiisa wax lagu karsadaa oolin in ilmahan tacadigu ku dhacay caanaba loo haynin
إن هو يدن تعدوا هاي استعرضوا حا وكرسان يجرين مركا وحلا قعوية وحوق عراشنا وحيابو وباهين هاي مركا نيوتريشن أما نفقدة كوساب صنبا لقعوية إنت مركو كيسكو مرة يهدي قفكو أوبا هذا مركا شرعي لطالين شرعي وحلو قد بيا ADR سنتركا ونفس لشاقيسو أما نفسك عندك وايسو وزارة عدالتك لشاقيسو ADR كو أمركا حرونت حالنت خلافاتك حرونت حالنت خلافاتك حرونت هاس وحي كيس كريمينال هادي يجير لما قيو وحي دنبيئة ها وحي دنبيئة إلا التحلقة إن حرق عقابات كدلن كر لما قيو دابا داتا وحي سميسا هيدا كلي والرفرال كريسا سيدا اللاق وكلا قولا دا شرعيقا قابل سن قولا دا سا لوير وقبطاها دو لتالين شرعي دونيو وحي كلو ايو هلا قفكو سيكو سوشيال سابوت اما لتالين مسكحات سيد لو قفك دريمي دي سن كعسان ايو ديباتدن دريمي يو مسكحين لو دجين لها مركا نفس قودهان انتاس ايي قبطا marka nafisahan interior case ama interior muxuu hayay in dhibaato ay diwaan gelisay oo loo soo gudbiyay in nafisahan in haatan intii mashruucani shaqeynayay nafis waxay gacanta ku qabatay 888 case oo isugu jira kufsi domestic violence oo loo yaqaan tacdiida dadka qoyska tacdiida qoyska caruurta neglected ka ama caruurta la tuuray ama la jidilay ama la bahdilay ama maxaa la raad dadkoodi aan la joogin ee dhibaatooyinka soo gaare wax kamida waxyaabaha kale family dispute ka hadii family is relative ama qoysasi ay is dagaalaan ama is maagaan ha ayaa ku jira marka guud ahaan 888 ka case ay community ga karasiif karaysa ama bulshada u soo reboys haddii aynu si dhex galo nafis waxa wadalada qabilsan gudniin ruux soo galaya tacadiga marka kaysaskan ama kaysaskan nafis loo soo gudbiye maxaad ka qabateen haddii gudniin ku jiraayo kale hadii jir gudniinka marka la soo report gareeyo waa ilmo dhigbaxayo oo la jaray waxa dhacday marar badan inaanay dadkeenu soo report gareen hadii aanay dhibaato meeshii mano ama dhigbax ama xidid inaantay la jaray markaas oo kale waxa laga caawiyaa in isbitaalka la geeyo in wixii caafimaad uu qofkaasi degdeg ugu baahan yahay in la siiyo iyo in transportation loo daro la sii qaado la soo qaado qoyskaas haday dan yar yihiin in nutrition ka loogu daro ilmaha bukada waxyaabaha dawadan ku qaadan lahaa cuntadu u baahnaa in la siiyo dibka ugu badan inta badan wuxuu ka dhacaa ifraaxeen meelahan ee barakacayaasha ama dibiyada kuwana nafis way ka shaqeysa marka ma kula kulantaan meelaha ta ee barakacayaasho kale tacadi ka dhan ah muxuu hayay xuquuqda aadamaha kala ama cadaalad u baahan oo ku saabsan kufsi ama gudniinki habla marar badan baad la kulmaysaa tacadiyo kala duwan hooyo maxaa la yiraahdaa caruurta lagu qaboola dilay ilma la kufsaday maxaa la yiraahdaa caruurta da'da yar kufsigoodu aad baa u sareeya gobolka Togdheer marka la eego waxa dhici karta 5 case 4 case 6 case in bishiiba la arko marka mararkaas oo kale markaan la kulanno stepka koowaad ama talaabada koowaad ee la qaaday waxa weeye qofkii in isla markaaba lala gaaro caafimaad sidiin wada ogsoonahay matalano kala kiiska kufsiga markuu dhaco talaabada koowaad ee la qaado waa in CID-da la inform gareeyo ka bacdina dhaqtarka qaybta baahi koob loo gudbiyo si qofkii looga hortago xanuuna uu ka qaadi karo kufsiga dhacay sida haday noqoto xanuunada dhiiga ku gudba marka qofka waxa kale oo taas ka caawisa qofka inuu helo cadeymo in ilmihiisa la kufsaday si uu hadii uu baaqdo inuu cadaalad la tago cadeymahaas waxa ka caawineen ilmahan ama qofkan inuu kufsi ku dhacay ama qofkan jirdil ku dhacay oo referred ay inta badan ay siiyaan qolada saldhigyaduna taas waxay caawinaysaa faylka dacwadeed ee qofkaas marka marar badan bay la kulantaa marar badan baan u aragnaa kiisaska tacadiyada qayb waliba dadka ay dibiyada magaalada way ka baxsan yihiin marar badan dumarku hadii ay isku dayaan kuwan lacagta haysan inay masaafada u dhaxaysa magaalada iyo ay dibiga u kala lugayaan marar badan baa la weeraraa oo hooyooyinka qaar ilmayaal xambaarsan baa inta la helo ilmihii laga tuuray la kufsada oo ilmihiin halkaa lagu tuuray oo yadiina iyadoo u socotaba dhibaato haysatay haddana dhib kale ugu sii biira iyadoo u daday doonta caruurti aan waxba u hayno suuqii ku socoto isla intaas ka lugee meel ilaa 2 saacadood aad lugeynaysid baa YouTube helaya nin waan baa helaya nin caadiya oo doonayo dinaaga kufsada helay ka bacdina hooyadii oo ilmihii xambaarsan buu inta halkaa kaga tuuray hooyadii kufsada min diyu la dhaca hooyadii halkii dhig baxaysa loo yimi waxa dhacda caruurta berigi hore hablaha un baa la oran jiray waa la kufsanay laakiin hadda sanadadan dambe waxaa soo badatay in inamadana la kufsado
marka cadaalad laga hadlayo waa jiraan caqabado hortaagan sida xeerka customary law ama xeerka xeer dhaqanka xeer dhaqameedka oo waxa jira marar badan oo maxkamada keyski galo in ilmihi uu ku cad ama gabadhi ama ilmihi inay inaan tu doono baahade oo cadaalada ku waayo xeerka dhaqanka oo laba reer oo kala metra xeer ka dhixiyo kale lagu qaada kiiskii gabadha ama ilmaha yar ha metelano kale hadii aan tusaale kugu soo qaato keyska dhacay burco ADB-yadeeda gabadh baa waxay soo gudbisay in inankii laga qufsaday inaan todoba jira ninkaas aroos buu ahaa todoba cisho yuuba aroos ahaa ilmihii markii kufsigi soo gaaray hal mar muu soo gaarin laba mar buu laba maalmood oo kala duwan buu ninkaas ilmaha ka haystaa ilmaha markuu malcaamada tago uu buu dhexda ka egtaa nus saac uu ka haystaa markii koowaad ilmuhu muu qarin maantii koowaad buu hooyadii uu sheegay hooyadii markay aragtay ilmihii daawici ku aragtay aabihii buu sheegtay aabihii ka soo horjeestay xukuur ilmahaaga cishaad ku annaga hana wareerin hooyada way iska aamustay mar labaad buu ilmihii tii ku dhacday taas waxa keentay inuu ilmihii oo aan socon karayn guriga yimaado way soo report gareysay ilmihii dhaqtarka weyn ilmihii dhaqtarka weyn markii la dhigay CIDD iyo waxan ku dhid booliski iyo wixiiba la maray waxa timi in ninkii waaran loo jaro la xiro ninkii oo xiran ayuu reerihii intay maxkamada tageen aabihii inanka dhalay iyo reerkii inanku ka soo jeeday heshiis maxkamadii la tageen gabadhii ninkii waa laga sii daayay ilmihii trauma soo gaadhay sas baa soo gaadhay xanuun oo dhan baa soo gaadhay daawac malawadkiisi baa soo gaadhay aanu xaarka xitaa cishan karin waayo cinjirkii dabada ku ahay ilmihii xaaladda ku sugan hooyadu ilmayaal badan bay haysatay ilmihiina dhaqtarkay ku haysa kuwii kalena meel bay u fadhiyaan ninkii intuu la soo hadlay ku yidhi adigana kuma arki karo iyagana ma arki karo haddaana doonin inaan ku biraayo meesha duntid aad utay utura gabadhii marka wuxuu u turay arinta darteedo ma marka lacag buu qaatay mise uu cabsi baa ku kaliftay maya lacagna wuu qaatay oo cabsida dee waad ogtahay qofna qof uma hanjabi karo haddii sharciga laysla hortaagan yahay hanjabaada laftigeedu report garayn karaa gabadhana xitaa marka ay xaafaddeedii ay reerkii kusoo duuleen maadaama jaar ahaayeen waxaan u gudbinay qolada waaba ka kaxaysay meeshii waxaa la geeyay safe house ama meel ay nabadgelyo ku dareemi karaan waxaanu markaa ku talagalnay ee aanu qorsheyna waxa ahayd ninka ilmuhu inuu cadaalad helo ilmihii markuu cadaaladdii waayey waanu is urursanay annagoo ka kooban ururo arrimaha bulshada ka shaqeeyo badan oo kala duwan iyo habla loo yaraa maxkamaddii baanu tagnay hooyadii oo ilmihii wadaana way nala socotaa waxaanu la kulannay markaa xeer ilaalintii dadkii de sharciga gacanta ku hayay dadkii oo dhan baanu de maxkamaddii aanu tagnay waxaanu ku nidhi garsoorkii baanu tagnay waxaanu ku nidhi ilmahan hooyadii aabuhu iskuma waafaqsana arrinkan ah in reerka heshiis lala gaadho ilmahan hooyadan baa dhaqtarka ku haysa sooba eriyo wuxuu ku yidhi iba dhaaf caruurtiina iyadaa gacanta ku haysa waxay tidhi ninkani nin mas-uuliyad qaadi kari maaha waa nin qayilo daroogaysta ah waxaan doonayaa bay tidhi kayskii ilmahayga in dib loo furo waa nalaga diiday af buuxa wuxuu nagu yidhi garsoorkii haddii aabihii ilmaha dhalay uu saxeexay ilmahaas inuu reerkaa ka qaato wuxuu iska tago anu waxba kama qaban karo laakiin dowlad ahaan waxaynu u baahanay aabayaasha qaar mas-uuliyad ma qaadi karaan sida aanay hooyooyinka qaar mas-uuliyada u qaadi karin waxaa loo baahan yahay ilmaha si loo badbaadiyo in haddii aabuhu laftigiisu tacadiga dadkii u geystay uu garab ka saaro inay dowladdu xilkiisa ka wareejiso oo ay dowladdu la wareegto damaanada ilmaha oo ay tiraahdo ilmuhu helo cadaalad ha oo ay maadaama mas-uuliyaddiisi uu gabay qofka dhibta geystay ee kufsiga geystay qarankana dembi buu ka galay qofkana dembi buu ka galay haddii xataa tii qofka uu ka dhaafay aabuhu maahata qaranka in laga dhaafo ninkii laga sii daayo waxaynu u baahanay shuruuc ilmaha nabadgelyadiisa ilaalinaysa arrintani waxa ay kor u qaadaysaa inuu qofku doonaaba ilmo kufsado kabacdina qabiil lagu dhameeyo si aynu taa uga hortagno waxaynu u baahannahay inaynu xeerar ka yeelano in ilmaha aanay waalidkii tacadiga marka loo geysto ay reerkii soo raacayaan in lagala wareego adduunyada shuruucda caalamiga caruurta haddii lagu arko ilmahaaga inaanad damaanad qaadi karayn nabadgelyadiisa uu markuu tacadi ku yimaado aanad difaacaynin macnaheedu waxa weeye qofkii wuxuu geysta adigu isku mid baatiin waa laga qaadaa ilmaha marka caruur badan oo dayacan way jirtaa ama guryaha ku dayacnaato ama kufsi intaad loo geysta ha la qariyo oo dadka kufsiga u geysanaya ha ahaadaan dad faamiligooda ah ama inta kufsi loo geysta aabahood ha waafaqo lacag ha ku qaato marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin shuruuc adag waxaa kaloo shuruuc adag u baahan qoysaska marka ay kala tagaan hooyada ilmaha lagu dayacayo ee aanay hooyadu waxba u hayn aabuhu inuu dabiilkii ka bixiyo
in shuruuc adag wasaaradda arrimaha bulshada iyo baarlamaanka iskaashanaya ururada arrimaha bulshada in laga soo saaro taasan anigu aaminsanahay kanafis ahaan markaa maxaad u soo jeedin lahayd bulshada si ay ula xiriiraan xarumaha tacadiyada wax looga qabto ama xarumaha xalinta khilaafaad waxaan u soo jeedin lahaa wixii dacwada madaniga inay u gudbin karaan xarunta xalinta khilaafaadka gobolka Togdheer magaalada Burco oo lagala hadli karo 92 lagala hadli karo wixii cases tacadiya ka dhana jinsiga waxay u gudbin karaan xafiiska Nafis ee Burco oo lagala xiriiri karo 448-7256 nambarka waxaa sidata inanta ka ah in charge-ka xafiiska Nafis ee Burco magaceeda la yiraahdo Nabiha halkaas kala xiriiri karaan oo cases-kooda u gudbin karaan aga kuto kuto aga kuto on sharia takaga nabihi haqaw kudub walaga kore waa farsamadii iyo habayntii iyo isku dubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir tan intuna barnaamijkan oo kala ku kulmi doono xad ku dhaafi doona sida iyo nabad galiyo Yeah.